dowdayaal waxaa khadka si toos ugu jirta safiirka Soomaaliland fadhida dalka Canada Luule Axmed Cismaan. Marka hore ku soo dhawow Luule telefishinka aerial. Dhowaan waxaa la socotaa in baarlamaanka dalka UK xildhibaan ka tirsan baarlamaankaasi uu keenay dood ku saabsanayd aqoonsanaanta Soomaaliland. Dadka dhiilayla qadiyadda Soomaaliland waxay leeyihiin Soomaaliland 30 sano tagay halkii ay taagnayd ayuu li taagantay. Arintaasi saad u aragtaa safiir adigu. Raheem wari Cabdiraxmaan iyo bahda Area TV. Marka hore waan idin salaamay. Waad mahadsantay Cabdiraxmaan xiriirkaadi la soo sameysay. Su'aashaada haddaan isku dayay inaan ka jawaabo, xildhibaan Gavin Williamson waa xildhibaan miisaan culus ku leh siyaasadda UK. Aad iyo aad ayay muhiim u ahayd in hadda miiska baarlamaanka UK lagaga doodo aqoonsiga Soomaaliland si sidii hore ka balaa. Waxaan haddaba aniga iyo shacabiga sinji ahaan ka soo jeeda Jamhuuriyadda Soomaaliland mahad weyn u diraynaa xildhibaan Gavin Williamson. Waxaan ku hambalyeynaynaa markhaati kaca wanaagsan uu Soomaaliland u furay. Soomaaliland waa farxad, adigu Soomaalilandna waa u niyad jab sidaynu wada ognahay. Waxa kale oo adduunku ogyahay annagunaan ognahay in Soomaaliland aqoonsigeedu miiska saaran yahay, sidii loo qaadi lahaa, loo midoobi lahaa oo protokoolka iyo habraaca wanaagsan iyo in la qorshaysto unba u taala reer Soomaaliland. Inta kale aqoonsigu miiska ayuu yaalaa, sidii loo qaadan lahayn laga wada shaqeeyo ayay noo dhiman. Intaasina waa goobaabin. Waana arrin shinkiisii gaaray. Gavin Williamson wuxuu garowsaday uu arkay in Soomaaliland xaq u leedahay dowladda UK inay ku dhawaaqdo aqoonsiga Soomaaliland. Dowladda Britishku haddaanay isnasakhayn xuduudda ama boundariska Jamhuuriyadda Soomaaliland ku fadhido, isaga ayaa daabacay ama qeexay kana guuray dalka 26 June 1960 Soomaaliland oo caalamku ixtiraafsan yahay. Anigu Cabdiraxmaan waxaan qabaa Jamhuuriyadda Soomaaliland 30 sano isku tashatay ee madax banaanideedii la soo noqotay ay dalkeegii Soomaaliland la odhan jiray soo ceshatay, iyada oo meel fog aad u fog kasoo noqotay inay guuliyo horumar ballaaran gaadhay, iyadoo la aqoonsan ayay heer gaadhay caalami ama caalamku u qushuuca. Dal xasiloon oo isku tashaday dimuqraadiyad heer caalami ah oo wanaagsan gaadhay oon cidciibu helayn baan anigu ogahay. Haddii ay jirto wax yaroo madmadowa, Ilaahay baa dhane, adduunyadu waa sagaalo ma tabnowdo. Haddii ay jirtana Soomaaliland waxay qabtaa oy haysataa oy leedahay kartidii iyo karaamadii ay wixii dhibaatay dhexdeeda taala ay ka iyadu ka tashato, ka wada hadasho, guurti baa u joogta, cuqaal baa u joogta, dhalinyara u jooga, haween baa u jooga, waay dhammaysan kartaa. Laakiin wax ceeba oo dimuqraadiyad ku saabsan ama dal wixii u lahaan jiray ku saabsan waa Soomaaliland cidisaan hore u sheegay ceeb u helmayso. Aniga oo ka faa'iideysanaya interviewgaagan, waxaan ku dari lahaa mid ku dhahaatay in usoo marin lahaa hawada jaaliyada dhammaan meel kastay ku nool yihiin reer Soomaaliland in ay isku duubni iyo dadaal dhexdooda ah inay ku fara adeygaan haddii ay qabaan, haddii aynan qabinna inay unity samaystaan. Unity waa waxa ku dhahaatay ee Soomaaliland lagaga mina dhalin karo aqoonsigeega, taasaan aaminsanahay. Laakiin waa in ay jaaliyadu u midowdaa oo safiirada la shaqeeyaan oo gacan laysa siiyo oo waxba qadiyada meel looga soo wada jeesto. Safiir Luule, dad badan oo kamid a shacabka Soomaaliland waxay dhaliilo kala duwan u soo jeedinayaan wakiilada Soomaaliland ee dalalka caalamka ee aduguna aad kamid ka tahay, waxay leeyihiin waa ayaga kuwa dayacay in qadiyada Soomaaliland ay meel fog gaadho. Arintaas maxaad kaga jawaabisa? Siday tahay safiir iyo jaaliyad ba habeen iyo dharaar u tafaxaydan sidii looga loo keeni lahaa ixtiraafsa raadinta wadan kasta oo ay reer Soomaaliland joogaan, hawsheeda iyo dadaalkeedaba waa lagu jiraa. Marka laydinma ilaawin baan leahay. Marka wari Cabdiraxmaano, dadaal naguma yara, haddana ma sahlana dal aan la aqoonsan matalaadiisu. Marka safiirad saasaad kaga raalli ahaanaysaan, safiiradu ma dadaal yara, aad bay u dadaalayaan, waqti badan bay qaadataa, lamana yaraysan, lagamana gaabin.
كاس ولي بانيك وحايد دار شخصيا وحان قبا إن شرع إلا لتيك سو سوماليا وخسارة نف هدان إلا هدو مال يو وقت بكل مية سومالي لان يدلين يرتيدا سو كوريسا يو وايييلك وقت بدن وراحيسان لها لقل مية دلين يرتا عن فيوتر عصب أو إفتيما يعان حيسان إلا وقت يغان عن شوغنو سوماليا دين بين كلها نخي محاكبات إلا لتيك سغيانا نقورن لها هديت تايد تايد ما أي مرة يسوع مركا إذا ما ناي رئيسان إذا ما هقولها أنا ده نقوم فضوده أبي نقول علوسيهين وأنا نديك فكرنا مركا تابوك تكو قرطة نجها نوفرة سفيرة ذو كم جايبين هوشودي هوشودي وين وضعنا وقدم بنتي سفير لولا أحمد عثمان تلك كندا تكون شاي مقام نوعية يسمان لنا تاجنتها سحرير نوعية بحرير دبلوماسي او قاب كي اي الان كران سومال لانيه كندا هداك جواب السؤال شادا ان فشيسك اما سياسة كده حيسا كندا ايو سومالي لان ورتوح ويهي ان كندا ايضو اقوانسي وي اركيسا عالم كون بيكا متهاي هالك اجوغو ان سومالي لان سدا اوداق ميسو ان مركا ان حمانا ينو أمد أن فرنقينا إننا كل UK USA ومريكان كا ومبين تلارض أهو الرئيسين قادة سوغيسة مركا إنتا سوو يسكو حرينيهين نور أمريكا USA يو كندا ويسكو نور أمريكا UK إننا وحويا دبو قرد داحو كنتو باننا هالكنا إيادنا أمدحا مركا أرمو سياسة دوساس يسكو وضح حرينيهين walaas marka ay talaabada ay qaadaan bay qaadaysa xilli ay noqoto bir noqoto ya sanadka dambe noqoto ya shan sano dabadeed noqoto ya iyaga taas uma nigu sugeyna laakiin xidid aan idahno uu naga dhaxeeya waxa weeye in Somaliland jaliyad aad u ballaaran oo sinjihanka soo jeeda Somaliland ayaa ku nool Canada oo hadda Canadian marka kuwaas ayaan wadaagnaa waxaan wadaagnaa in xubban wadaagnaa Somaliland way ogihiin laakiin waqti haadir kan way ku qanacsan yihiin oo aaminsan yihiin dawladda iyo dimuqraadiyadda Somaliland gaadhay magumar riixeen Soomaaliya oo ka soo saxeexa documentiskiina idinma aqoonsanana ma yiraahdaan anagu madax banaanida yadaan warqadayaga u saxeexana fiisayogayaga dadka u siisanaa een warqadaha sharciiga u sharciyeysanaa qofkii meel uga baahdo een waxaan ku dhahday wax lagu xidho documenta Somaliland anaga la soo weydiista Somali luma tago lama weydiisto marka waxa weeye een sidatan ayay kanadi wala shaqeysaa Somaliland de meel ay nabad taalo jaliyad intaan leegina ku nooshahay maba khasaarin karaanba marka waa xiriirku wanaagsan yahay oo soo socda insha Allah bismillaahi kariim kaladina waa deen horta waan ka xumahay in aan wali caalamku aqoonsan Somaliland ila waqtigan ay joogno kama sadigna in lama aqoonsanayaan walaalina aqoonsan sabab leenagu aqoonsan waayana meesha maba taalo wari Cabdiraxmaano dadal nagu ma yara haddana ma sahlana dal aan la aqoonsan ma talaadiis تعب بضن وقت بضن بيقى هذا الطاق سند والبا ان وسارة داريمها دي بدو قرشو هولاد بي دي جيسا وسير كستابة استراتيجيو غارة ايا لغولا شقيا وحان قبا ان وقت بضاني كو خساري انتي لغا درسو جيي ان قارة افريكا يوضا هذا اللذي سومالي لان يو سومالي